sanadadu u dambeeyay waxaa soo badanay fanaaniinta da'da yar ee ka baxaya ama ka fariisanaya fanka Soomaalida inkastoo dhankooda ay jiraan qaar kamid ah hoboladii hore ee Soomaalida oo iyagu gabi ahaanba ka baxay fanka haddana waxaa jira farqi u dhexeeya iyaga iyo hoboladan dambe ee iyaga oo da'da yar ka fariisanaya fanka toddobaadkan bilowgiisii ayaa ahayd markii uu fanaanka da'da yar ee Cabdihaan Xaashi Cabdillaahi uu ku dhawaaqay inuu gabi ahaanba iskaga baxay fanka Soomaalida arrintaasoo ay dadka Soomaalidu siyaabo kala duwan uga hadleen iyaga oo markiiba qaar kamid ah dadka Soomaalidu ay baraha bulshada ku baahiyeen sawirada Cabdihaani oo qaar kamid ah ay ugu yareen Sheekh Cabdihaani sida uu Cabdihaani Xaashi Cabdillaahi ee xaqiijiyay waxa uu gabi ahaanba iskaga baxay fanka Soomaalida Cabdihaani ayaa muddo dheer ka tirsanaa kooxda caanka ee loo yaqaan xidigaha geeska kuwaas oo ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen soona wada saareen heese kala duwan maalmihii u dambeeyay Cabdihaani ayaa ku sugnaa masaajidka markaska oo uu kaga qayb galayay ijtimaac sanadlaha oo ay badanaa ka soo qayb galaan muslimiin badan oo ka timaada daafaha caalamka go'aanka uu qaatay Cabdihaani ee uu kaga baxay fanka ayaa waxaa soo dhaweeyey fanaankii hore Axmed Biif kaasoo isagu hore uga baxay fanka Soomaalida waxaana uu Axmed Biif ka sheekeeyay qisa isaga iyo Cabdihaani ku dhex martay dalka isu taga Imaaraadka Carabta ta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa walaalkay waa Cabdihaani Xaashi Cabdillaahi aad baan ugu hambalyeynayaa hambalyeyn leeyahay walaal isku soo dhawow soo dhawow waxa way noo imow markaska markasul sunna noogu imow runteena mar dhow baan wada hadlaynay wax yar ka hor waanu wada hadlaynay waana isla qaadanay inuu maarta haba yaraatay oo halkan imaan doono oo insha allahu tacaala aan soo wada xiriiri doono xiriir dhow aan samaysan doono marka walaalayaal waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniga walaalkay sheeka nagu dhex martay magaalada Dubai anagoo ka nimi oo u soconna meesha la yiraahdo Sharjah marka Sharjah markaan u soconay habeenka waxa dhigsanaa show ay leedahay gabadha la yiraahdo Rahmaros gabadha la yiraahdo show ay leedahay habeenka dhigsanaa oo Crown Hotel ya Carlton oo Sharjah ku yaala waa taqaanaa intii badan hotelkaas aan u soconay marka aniga usaga kaliyan waxa ku darbay arintaas waxa weeye aniga iyo usaga kaliya baan ahayn gaarigeygan wadanay waa soo baxnay Dubai baan ka nimi ana soo qaaday markaanu buxeerada soo galay marka maarta waad garanaysa Sharjah meesha baartay oo lagu dalxiiso markaanu halka galay ayaan waxaanu galay meesha quruxda badan ee xadiiqadka iyo maartay alaabta maartay badda soo soconaysa iyo waxyaabahaas halkaasaan xoogaa yar galay talo waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno marka xadiiqada waad aragteen masaajid baa xaggaa kaga yaala masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqada kaga yaala marka saaxiibkii Cabdihaani sheekadana dhex martay waxay masaajidkii wuxuu yiri marka igu sawir saaxiibow masaajidkan igu sawir bay waa labadeeda kaliya markaasaa waxaan ku yiri waneyo masaajidka ma inaga deysanayo masaajid iyo sawir iyo erur isku sawiro oo inagu hawlo kale ku jira arma laga ficiye siir wallahi waa jeclahay masaajidka waan jeclahay ee igu sawir waan jeclahay masaajidka walaalow igu sawir marka waxa igu soo dhacday kelmad marka waxaan ku yiri walaalow waneyo goormeen horta hawshan ka baxeyna goormeen masaajidka galeyna walaalna yareen nahay neelama qaban de waqti baynu haysanaa jahanis baynu haysanaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka goormeynu saaxib ma iska gallaaba ma kaga dhamaynaa markaasuu yiri war waa kaga dhamaynaynaa wallaahi waa jeclahay bi oo weliba markaasi si niyad ah buu yiri arrinkaas ilaahay waa ogyahay marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadayadii noo rumeeyey aan dareemay maanta waxaan dareemay aniga walaalkayba in ilaahay subxaanahu watacaala noo xoogaa nimco na siiyey oo khayr na siiyey oo inaanu waxaanu jecelnahay markaa insha allahu halkaa ka sii wadno oo wanaagga iyo khayrka maarata aanu sii wadno oo sii daacimo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu noo sii daacimo oo maaragtay kuwa walaalahay oo ku jirana inuu ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaro Cabdihaani ayaa hadda ku biiraya fanaaniinta da'da yar ee 10 sano ugu dambeeyay ka baxay fanka oo ay ka mid yihiin fanaanadii hore ee Xamdi Cabdi Kinaal, Xamdi Kuwiin oo ka mid ahaan jirtay xidigaha geeska, iyo fanaankii hore ee Axmed Biif kaasoo hadda loo yaqaano Axmed Khayr. Ismaaciil Xasan, Sab TV, Hargeysa.
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو تيو وتلسوم